taliyaha la'aanta socdaalka wadooyinka magaalada Kismaayo ayaa waxa uu cabasho ka muujiyay qulqulka gawaarida wadooyinka magaalada Kismaayo. Warbixintaasi waxaa magaalada Kismaayo ka soo dirtay Sahro Cabdi Maxamed Sahre Siman. Taliyaha laanta nabadgelyada wadooyinka ee magaalada Kismaayo Kaafi Jaama Axmed ayaa cabasho ka muujiyay wadooyinka jajaban iyo saxmada gaadiidka oo bilihii lasoo dhaafay aada ugu soo badanayay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose, taasi oo adkaatay sidii loo kala saari lahaa gaadiidka sharciyeysan iyo kuwa aan sharciyeysnayn ee jooga magaalada Kismaayo. Waxaan taaganahay xafiiska taraafikada degmada Kismaayo hortiisa. Waxaan insha allah maasha allah ka cabanaynaa wadooyinka oo baabuurta aad moodid inay xadka ka soo baxeen aada uga bateen, oo idinka saxaafadda hadda markaad ii soo socoteen waad arkayseen wadooyinku way goonaayeen. Hal wada oo bannaan ma leh magaalada Kismaayo, hadday luuq tahay hadday jidcadta magaalada oo xagga gaadiidka iyo wadooyinka maasha allah. Annagu qaybta wasaaradda amnigaa nahay, kanaa gardaran kanaa qaldan baan ku kala celcelinaa. waxaan rabnaa insha allah maasha allah wasaaraddii howlaha guud iyo ciddii wadooyinka iyo dhammaan dadkii reer Jubbaland dhammaanteen intaan isku tashanno inaan wax ka bedelo insha allah. waxaa noogu daray dokumentiga gaadiidka oo isna u baahan in la iswaafajiyo, oo gaadiidkii dekedda iyo dalka imanaya iyo ka dibadda kaga imanaya nagaga imanaya gobollada kale iyo dowladaha kale, ilaa hadda weli waa maasha allah. waxaan ku haynaa uun si uun ilaah weyn raalli ka yahay oo deganaanshaan ku kala wadnaa. waxaan u baahannahay taliye Kaafi Jaama Axmed ayaa sheegay inay muhiim tahay in lala socdo tayada gaadiidka soo galaya gobolka, waxauna intaasi ku daray in ay laanta nabadgelyada wadooyinka aysan awoodi karin in ay xakamayso awoodda saxmadda gaadiidka, gaar ahaana kuwa taarika la'aanta ah, inkastoo mararka qaar ay dhacaan shilalka gawaarida iska hor imaanaya. ugu dambeyn taliyaha laanta nabadgelyada wadooyinka magaalada Kismaayo, gaadiidka saa u soo kordhaya wuxuu u baahan yahay ciddii ka cadaalad samayn lahayd, ciddii tayayn bay u baahan tahay, tayayn bay u baahan tahay. maasha allah awoodda ciidamada iyo dhammaan waa xagga amnigu waa okay, laakiin culays aanan xajin karayn baa na saaran. awr walibana xamulkii buu qaadaa. waxaad moodaa hadda tayadayada iyo inayna is awoodi karin gaadiidka iyo horumarka magaalada ka socda, waxaad moodaa inay celceliskayagii ka soo tallaabsatay. aada bay dhibaato noogu hayaan. waxay ku darsadaan iyagoon taariko lahayn, iyagoon darawal fiican lahayn. waa mas-uul darro badan baa ka jirta, laakiin inta badan annagu meeshaan ku aragnaba waan ku qabannaa. kii qaldanba waan ka riixinaa waddada. shilalku maasha allah aada bay shilalkayagu aada bay u yaryihiin. waa aduun baabuur wax gaara mooyaane inta badan dhimashadayadu way yar tahay. dhaawacayagu shilalku maasha allah wax ilaahay loogu mahadiyo aan haysanaa, laakiin waxaan u baahanahay wixii hadda laga bilaabo isbeddel baa muuqda. isbeddelkaa wixii raaci lahaa ee gaadiidka lagu kala hogaamin lahaa siyaasaddii caddayd. ugu dambeyn taliyaha laanta nabadgelyada wadooyinka magaalada Kismaayo Kaafi Jaama Maxamed ayaa ugu baaqay shacabka reer Jubbaland inay ka wada shaqeeyaan sidii loo dhisi lahaa wadooyinka magaalada Kismaayo oo qaybo ka mid ah ay burbursan yihiin. dadka ku dhaqan Kismaayo waxaan ugu baaqayaa maasha allah waxaan haysanaa waxaan cidna heli karino wadooyin keenna uma baahna buur la jebiya dhagax, guri walba hortiisa inuu ku tala galo, inta kalena inay kaalmayso un laami wada samaysanaan ku talinayaa maasha allah. wadooyinka magaalada Kismaayo ayaa laga dareemayaa waayadan dambe mashquul aada u tiro badan oo ay keenayaan gawaarida raaxada iyo kuwa xamuulka ah. Sahre Siman Cabdi Maxamed, Raadiyaha TV-ga City Cable, magaalada Kismaayo.